بسم الله الرحمن الرحيم ومهدسنتهين تيفيقا قرنكا يهول ودرنضا لما انتين هادي هذا مهدسنتهين ما انتي ومالموين دادك الصوماليادنا وحان الله يا همباليو كود اللوليو كود اللوليو ومالموين ودادك الصوماليات كوي تاريخ كله وقبدلا مالمها كله ومالنتي الريدو دا اي هلان واي كهلان قميستهي ومعلمتي ماركتي إسراعي ماركتي لبضا قبل مركا وحي كدو وانتهي مالمها كلو قمي كدو وانتهي وحي هاد معلمتي أي علن كيدا أي حرنمدي دا سحدا أي هالشي ومدى الصوماليات مركا تاريخ لاسا إلا دا مانتي مانتي وحن جوغنا قرونكي وينا استاديو مقدشو قرون كان وحو قياسا إلا تدبات الكل وقف إنو قياسته قادو وحن رجيني إنا إلا بوحيو قبان قابدو سي قروح بداني قصعتا وأركي دين هدا ووقت ورأيت هاي سيدا مارك تي قرون كا لوسو بوحينايو دقمو ينكا كالدوان قبل كبنادر أيو إدادكو كا إمانا يان قاديد كواكو إمانا يان لقنا واكو إمانا يان galabta halkan waxa ka dhici doona ciyaar laba kooxood ay ciyaarayaan oo lagu xusi doono kooda luuliyo waxa imaan doona madaxweynaha jamhuuriyadda oo asaguna maaragta dadka la hadli doona bulshada Soomaaliyeed ee halkaas ugu imaanayda oo gobolka Banaadir ka kala imaanayda waxay ka bedelan tahay marka meeshan muddo dheer madaxweyna Soomaaliyeed oo kooda luuliyo kala hadlaya xornimada iyo maalintan qiimaha ay leedahay dadka Soomaaliyeed halkan Muuse Imaan dad intaan la eeg oo madaxweynuhu uu la hadlayaana isku ma imaan meesha marka taas waxay muujinaysaa sanadkii koowaad ee dawladda xasan madaxweyne xasan sheekh uu hoggaamiyo inay maanta halkan maaragtay koodi luuliyo ay ku qabanaydo dadka isugu soo baxayaan lagala hadlaya maaragtay maalintan iyo nabadda iyo qiimaha ay Soomaaliya ay leedahay oo madaxweynuhu kala hadli doono halkii waxa loo soo maray waqti dheer waxaa naftooda u waayay boqolaal Soomaaliyeed oo gabdhiyo weli isku jira maxaa fariin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed xilli aan ognahay in dalkeena cadow argagixiso uu ku soo duulay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa fariinta aan u dirayaa ay tahay sidaan hadda maanta in la isugu soo baxo waxa lagu heli karaa gubanimo waxa lagu heli karaa amni waxa lagu heli karaa in maaragta dadka Soomaaliyeed ay xor yihiin dadka Soomaaliyeed maanta cadow aad u xun oo ayaga kamida oo umidab eg oo la dhashay oo aan laga aqoon ayaa maaragta cadowgooda cadowna midkaasa ugu dar dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay cadowgaas iska qabtaan iska xoreeyaan waxay maanta haystaan dowlad Soomaaliyeed oo hoggaaminaysa oo cadowgaas inay iska dhiciyaan ku hoggaaminaysa inay dowladooda garab istaagaan ciidamada amniga qaranka iyo kuwa maaragtay gobolka Banaadir intaba inay garab istaagaan ayaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan kula darbaaro dalka Soomaaliyeedna hooyooyinka iyo maaragtay dhalinyarada intaba inay maaragtay garab istaagaan dowladda garab istaagaan ciidamada amniga qaranka gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir amnigiisa ka shaqeynaya ay garab istaagaan dib u xoreynta iyo dagaalka lagula jiro maaragtay cadowga gobolladana waa ka socdaan caasimadana waa ka socdaan aad u maasantay dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gaar ahaan dhalinyarada dowladdiina garab istaaga ciidamadiina garab istaaga khawaarij sana iska dul qaadno haddaanna khawaarij iska dul qaadin oo aan la dagaalamin oo aan ka hortagin meel isugu ma karno naf iyo nolol nooma ogola gumeysi ka xun inay khawaarij maaragta inaan dul saarta inaan dul saarnaatana ma jirta aan iska xoreynaan leeyahay intaasan kula dardaarmaya waxaan leeyahay marka la hambalyo adinkuna aad iyo aad u mahadsantahay.